wufdigan oo ka koobnaa Xildhibaano iyo wasiiro kana kala tirsan labada gole ee Hirshabeelle oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan ayaa maanta soo gaaray magaalada Bredweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan xubno ka mid ah maamulka gobolka ka degmada qaybaha kala duwan ee bulshada Xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan oo Bredweyne hore ugu soconaa ayaa wufdiga waxay ku soo dhaweeyeen garoonka diyuuradaha wasiiro ee Bredweyne Mas-uuliyiintan isugu jiray xildhibaanada iyo wasiirada ayaa madaxtooyada Bredweyne ku taala ku booqday madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Aagar Dabageed oo ay ugu warbixiyeen ujeedka socdaalka Bredweyne ay ku soo gaareen madaxweyne ku xigeenka ayaana salaan iyo soo dhaweyn kadib waxa uu faray xildhibaanada inay gudagalaan waajibaadka shaqo ee Bredweyne ay u yimideen maamulka gobolka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo Bredweyne hore ugu soconaa ayaa hadal soo dhaweyn ka jeediyay munaasabadda wufdiga lagu soo dhaweynayay maanta waxaan eleboorka magaalada Bredweyne aan ku soo dhaweyn xildhibaano ballaaran oo ka tirsan maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa isugu jira xildhibaano iyo wasiiro soo dhawaado ku soo dhawaada caasimadii ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhawaada magaalada Bredweyne maamulka gobolka Hiiraan saaki dhammaan waxaan u diyaar galownay soo dhaweyntiina soo dhawaan gacmo furan sidoo kale waxaan elboor ku sii sugootay wasiirkii maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta ku soo dhaweynay halkan xildhibaanadii iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan leeyahay soo dhawaada xildhibaano saaxiibyaashe waa xildhibaano deegaan doorashadoodu ay tahay gaar ahaan gobolkan Hiiraan marka waxaan leeyahay soo dhawaada dadkiina yaa u timideen inaad waqtiga fasaxa ku jirno aad la qaadatiin dadkiina deegaan doorashada waxyaabaha ay qabaan aad aragtiin wufdiga xildhibaanada iyo wasiirada ka kooban ee Hirshabeelle ka socday ee maanta Bredweyne soo gaaray ayaa dhankooda faahfaahin waxay ka bixiyeen ujeedka socdaalka ay Hiiraan u soo gaareen iyaga oo sheegay in dhowaan ay booqan doonaan degmooyin gobolka Hiiraan ka tirsan gaar ahaan buulo Burde iyo Jaralaqsi waxayna hoose ka xariiqeen in baarlamaanka maadaama uu gudagalay xilligii fasaxa loo baahan yahay waajib saaran uu yahay xildhibaan walba in deegaan doorashadiisa uu dib ugu laabto si uu uga soo waramo xaaladda dadka ay ku nool yihiin maanta waxaan soo gaarnay caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ganacsiga ee magaalada Bredweyne waxaan horta ka mahad celinaynaa sida diiran oo kalgacaylka walaaltinimada ay ku dhahan tahay nala soo dhaweeyey soo dhaweyntaas waxaan leenahay walaalihii naga soo horeeyey oo nala midka ahay waxaan leenahay jise allah naga siiyo siaad ka warqabtiin qolo walba waxay aadaa doorash deegaankeedii xaaladihii la qiimeynayay siaad ka warqabtiin magaaladan Bredweyne waa magaalo aad iyo aad u weyn magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka waa Hirshabeelle wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ma bacad dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saxaafadda iyo ururada dhalinyarada iyo arrimaha bulshada dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan ka mahad celinno soo dhaweyntii diiraneed ee maaragtay dowladnimada lahayd ee qiimaha ay qaayaa lahayd in loo soo dhaweeyey aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaan waxaan maanta soo gaarnay caasimadii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadii ganacsiga annagoo u kuurgaleyna xaaladaha dhabta ah ee ka jira gobolka maadaama aan ku jirno fasaxeeni deegaan doorashadeena waa inaan soo aadno aan xogti iyo waxyaabihii ka jira aan soo ogaano sidaad maanta la wada socotaan wafdi xildhibaano ah iyo wasiiro ka kooban ayaa maanta soo gaaray magaalada Bredweyne ayagoo ka yimid muxuu ahaa magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho oo baryahan fasax lagu baqnaa meesha la joogay marka sida dastuuriyan nagu qoran dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle marka fasax lagu jiro waxaa laga rabaa xildhibaanada iyo dadka kale madaxda inay deegaan doorashadooda soo booqdaan oo soo indhaindheeyaan ay ka warqabaan xaaladaha iyo meesha wax u marayaan bulshada ay matalaan marka annagoo ka duuleyna waajibkaas dastuuriga ah ayaa maanta magaalada Bredweyne soo aadnay si aan muxuu ahaa ugu kuurgalno xaaladda magaalada hadday tahay xagga dhaqanka dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo dhammaan nolosha qeybaheeda kala duwan marka waxaan rajaynayaa maalmaha si soo socdaan sii joogno waxaana insha allah u qaabili doonaan dhammaan bulshada qeybaheeda waxaan u nimid deegaan doorashadeena inaan dadku la qaybsanno ama aan xoogaal u noqono wixii ka jiro gobolka Hiiraan safarkeena ma noqon doono magaalada Bredweyne keliya waxaan tegi doonaa magaalooyinka kale ee gobolka Hiiraan oo ka kooban yahay xildhibaanada aan hadda yimid iyo xildhibaanada hore u jooga intaba waajib dastuuri aan gudanayna waaye siday saaxiibaday ay sheegeen
waxaan jecelahay aanu ka faa'iideysanahay marxaladan waxaan jecelahay inaan abiil u diro shacabka ku nool gobolka hiiraan oo ah shacab runtii dowladnimada aasaaskeedii soomaaliya ayaga ay ka timid dowladnimada jecel dowladnimo ku noolaa shacabka reer hiiraan abiilkan u jeedinaya waa inay dowladnimada taageeraan waa inay u soo baxaan sidii biyasacbadooda looga dhargaaya aan waddankeenna uga shaqaysan lahayn بسم الله الرحمن الرحيم ورين وحومات علينا يا مامل كقول كيران وهذا إن قال جو قدم كعينك سدوا كلا حلو عندنا صاحب بدنا سد قيمة شرفت بدنا وصل دوي مجال بلوين أنا جاي وفد جل صعد ككوبن حلو عندنا إيه وزيره وعنا مد مجال بلدوين وحنا قلنا مد ما دام دت كان عنا مسؤولين تودي أيجي عن مثلنا إن مر والبقول ما عندنا تحمرنا وحي حالتي عبشائي إنا أخور قلنا أول مانك سيد صاحبكي عملو كده واجين وعنقاري دونا دقموين بدن وكترسن قول كيران سيد بولبورت إيجال لغس يدو الله إدمو محمد إبراهيم سياد تلفزيون كالسان بلدويني